Saaka aroortii waxaa qubuurta Islaamka ee magaalada Fursburg ee gobolka Bayer ee dalka Jarmalka lagu aasay muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamuud oo usbuucii la soo dhaafay ku geeriyooday magaalo ku dhow halkaasi. Maxamed oo muddo yar xanuunsanaa ayaa laga dareemayay isbeddel xagga dhimirka ah sida ay noo sheegeen asxaabtiisii uu la deganaa, waxaana lagu wargeliyey laamaha caafimaadka kuwaasoo ku qaaday adeegga degdegga ah iyagoo u fidiyey daryeel caafimaad. Ha yeeshee markii lagu soo celiyey goobtiisii uu deganaa ayuu diiday inuu galo hoygiisii, waxaana lagu wargeliyey laamaha ammaanka ee goobtaasi. Ha yeeshee nasiib darro wuxuu ka baxsaday goobtii intaanay soo gaarin booliska, waana kolkaa goortuu ambad ka noqday oo ay haleeshay geeridii naxdinta lahayd. Sida ay inoo sheegeen laamaha ammaanka, wuxuu isu dhigay tareen halkaasoo ay ku afjarantay noloshiisii adduunka. Allaha u naxariistee Maxamed oo aan waraysanay shakhsiyaddiisa dadkii yaqaanay waxay inoo sheegeen inuu ahaa shakhsi cibaado iyo akhlaaq wanaagsan, waxaana salaadii janaasada lagula tukaday isla goobtaa iyada ah. inta noo harsan on kaliya waxa weeye salaatadii janaasada inaan ku tukanno. salaatul janaasa sida aad taqaaniinba waa 4 takbiir. takbiirta ugu horeysa waa faatixada oo la akhristo iyo aayado quraan ama suuro yar yar oo ku darsataan. التكبير الثاني وصلوات سيدا أن تحياته كلام آخرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم إيا دمات كيس إبراهيم كان لغو سيدنا إبراهيم. تكبير الثالث والدعوة لو دعين أيه ميتك إيا دو دعين يسين إلهي نقبل سواسع كبك إلهي قبل يسين والنوريه دارك وكتجي دار كون أكثر إلهي نسي إيا دو دعين يسين لقد كستوى لقد داد دونتان وقد دعية الصومالي وقد دعية في عربي وقد دعية واحد دونتان. التكبير الرابع مسلمين تورن هذيك لفتك هذا سد عيسان أيها لقد تكبير السنة. بعدين والتسليم مذهب قاركود لبدي تسليم بيسميان اليمنى واليسرى، لكن علماء البادين كودا هل بسكلية سلامة أتكون سنة سو لنا عميدك ترى انت وي بعدها ان شاء الله ميت كان قادرينا وحي كدن بينا ووضع هل ذكرنا او وضع دعيسان كرا ان شاء الله. بارك الله فيكم يسود دياريا ان شاء الله. muddooyinkii dambe waxaa isi soo tariyey dadyowga uu ku dhacayay xanuunka dhimirka ee isla hadalka ah, kuwaasoo khatar ugu jira inay halligaan naftooda, taasoo ah gebi ahaanba mid ka hor imaanaysa diinta iyo dhaqanka midnaba. waxgaradka iyo dhalinta waxbaratay ayaana ku wacyigelinayay walaalahooda kale inay ka waantoobaan gebi ahaanba wixii khalkhalgelin kara caafimaadkooda, kuna dadaalaan taa beddelkeeda inay ku xidhnaadaan rabbigooda una adkaystaan dhibaatooyinka qurbaha.